دونيا صوماليا أنا و أبال عن دتك كلا صومالي لحين قف صوماليا وكلا قلي تري منو صومالي وكلا حتى أنا بورتها سان سارنا تدوب لوت بان بورتها سارنا طيال كتري وحنو رينا نيا وانا يا رجع كرباي قاعد انتي انا رجع ده وعم وما تدري الا وران تاي ومجال ده اللي لوت مريا وصومالي نمو وعنا كا صوماليات أنيقة يا رجل لا لك أبي أشوف أقوم بكسو كورين دجال كمان ترى واو سو من ميا جديدين هذا أنا دورة شيء أقول صعدة رصاص تيو بيش ده أنا سوديه أقول صعدة هوي مركا حوي نيك ما دحوي نهك عن حمر حس الشغل يرد وذاك سنجرات كي قارنتو حلي قال لي إن يرمى إن كراتا قرع كراتا قرع نيم بيش يا جماعة السلام عليكم ورحمة الله الصومالي ملك ستجوكتان ويد السلام الدليد ملك ستجوكتان واني اقرر نشتري سوان قبل قصور مغالا الاسعانات ورما هورا الدقالك قوش عداك قوش عداك كذا قوش عداك قوش عداك نقرر رسالة عرين مهيمة او مدى الصومالي دان نقصيصة ايان دوني اقربتنا كارلو waxaan doonayaa arintan doonayaa inaan ka hadlo wax weey umada Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliga dhahayo calanka aan garabka ii saaran Soomaaliyeed ka dhahayo calankaas ku dhahayo calankan ku walaalooni oo uu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya madax meel ka sarreysa masaraxa jidada taasi shiin waxa weey waxaan doonayaa garabta inaan la garnaqsado hadaan ay dadkii reer SSC ee aan waan ka soo jeedo ee u dhaaf ku nool gobolada SSC soo saraagii ayn waxaan doonayaa abaalka Soomaali aan ku leenahay hadaan nahay reer SSC abaalka Soomaali aan u galay ee Soomaaliye naga abaalka dhacday Soomaali gaatay aan kala garnaqsadaan doonayaa Soomaaliya anagu abaal aan dadka kale Soomaaliyeed lahayn qof Soomaali oo kale galay jiri maano Soomaali u gala hadaan buurtaas aan saarana todoba bilood baan buurtaas saarana dagaal ku jiraa waxaan u dhimanayaa oo aniga ragii garbahayga u dhinteen oo ragu dhaawacmeen oo maatadeedii cid la waran tahay oo magaaladeedii loo dhimanayaa waa Soomaalinimo waa calanka Soomaaliyeed aniga iyo ragii la leeg abeeshada agoon bay ku soo koreen awoyaashayo weesti ingiriis baa lahayay koob iyo labaatan sare ingiriis la dagaalamayay koob iyo labaatan sare awoyaashay waxay u dagaalamayeen abeeyaasha agoonta ay u noqdeen agoonta ugu soo qarinacay Soomaalinimo يا عرنك الصومالي يا شرفت الصومالي يا مقع الصومالي أنا لما أنت تبدي منه هنا ما حن نقول من أنا وصومالي نبو يتضاب بلا بورت عنو سعرنا يتجان يتضاب بلا مجرى وصومالي نبو وحوي ومدى الصومالي اللي ملك استجوكتان وعادوا قاتان دات كرير اس سي دات كرير بدر الحمد ويوي لكن ان بدر الحمد ويوي dadka reer SSC abaalka ay Soomaali ku leeyeen ee Soomaali naga abaalka dhacday ee ki gumaystaha maalintii anagu aan Ingiriis la dagaalamaynay koob ila ta kasiray oo yeeshay Ingiriis la dagaalamayeen ki Ingiriis chaatuska waha ee Ingiriiska anaga noo soo basaasay dabqoodiga waha in maanta la tixgelinayo oo waxa weeye madaxa loo salaaxayo oo anaga waxa weeye aan la dhaafsanayo ummada Soomaaliya arintaa ogaato waa yaa dadka aan nimanka ay saaqab istiriina markana anagu ingiriis la dayalabayni ee Soomaali sharafteeda aan raadinayni ee xurriyad Soomaali aan bilaneyni ee boobila ta ka saaran darawshay waxa weeye iyo dhulbaanta ula dagaalamay ingiriis waxay ula dagaalamayeen iyagu ingiriiska la socday sida aan maanta isu direyna isu direyna ingiriiska askar waa way naga soo horjeedi Soomaalida ay diidanay dagaalka maanta waa uu Soomaalida ay diidanayeen haddana dawladda shisheeye kula socda rasaas tayo beeshaan soo dhiibay oo kula socday markaa waxa weeye ninka madaxweynaha ka ahayn xamar xasan sheekh la yiraahdo wadarka sangraadkii arintu xalay gaalay een hurma meen garataa garacay nin baa sheega ma wuxuu og yahay oo xaqiiqaa bu garataa garacay ka hadlo wax Soomaali in ka bidan in badan oo kamid ay ogtahay bu garataa garacay ka hadlo in badan Soomaali kamid way ogtahay Soomaalida qofku wuxuu ogyahay xogaan uu ogyahay dadka aan ogeynaa ogaadeen Soomaaliland dagaalka ay nagu jirto
حسن الشيخ وكل أصعد أنا مركي قرادة دو يتقال حمر يتقال حوية باريتو وقال يا حيدينا قرلي عرقا قرلي إن إيانا عفو كل أهلي سومالي لأنا عفو كل أهلي وحوية هلو قادة سومالي أرينتا وحن باشا كصحة سومالي هركا كالقينية دولة دا حمر كتبتين ايطاي أروحن قرن لا سومال لين قوني قوصة باشا كتا إن حمر قوني قوصة في سومالي يا قيب كتا ومشا وحوية أصدانك سومالي أصدانك سومالي يد سومالي كالقوينيس وحمر قوصة